بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا وصلى الله وسلم وبارك على رسول الله وعلى آله وأصحابه. دمان مدى الصوماليات مالك استوى جوكتوا سلام يا قارهان بحد ورباهنتا أو أسو جيدا تي في قرنك يا انت كلا ورباهنتا قرنك أسو جيدا يوم انت كلا ومدى الصوماليات دني هذا أسو جيدا وعان ربائنا هل كان كعديو دولد الصوماليات وحواجب كسارين هاي إنا إلى لسو نبدا بلشدا اين كود داش وح الله لا يوحي دباتته بلشدا كدعي له هذه رينيا ارينتا كوسابسن صادق عمر حسن او اتليه هوري غوبلكه بنادر دولتو هدي اي رابطه ان تلاف قادو ما ساعتي او هوريساي اي تلاف قادي كرتي لكن لما قرشين ارينكاس ارينتيسا ان وح تلاف لا قادو حدا او اي كسو وريغان معلومه فر بدن waxdana oo ku jira dawladdu uma aragto in haba yaraatee meesha hadda uu degan yahay oo xaafado bulsho nabdoon ay degan yihiin in la weeraro waxdana oo ku jira ma jiraan xaafadaha nabdoon oo bulshadu ay degan tahay oo aan runtii u badan bulsho caruur iyo haween iyo dad shacab ah weerarkeeda waxdana ah oo dawladda ugu jira ma jiraan mana u qorsheysna marka dawladdu waxa ay ku baaqaysaa in aan arrimahaas dadka buunboolinaya oo ka dhigaya in oo weerar lagu soo yahay in arrimahaas ay faraha kala baxaan oo ay ogaadaan in ay arrintaasi ay tahay arrin haba yaraatee dowladda Soomaaliyeed aanu qorsheysanayn. Ma habboona in dhufays laga dhigto xaafado nabdoon oo nabad ah oo lagu dul abaabulo dagaal iyo bulsho iyo dagaal iyo rabsho aan loo baahnayn. Waxaa kaloo ayaduna muhiim ah in bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan gobolka Banaadir aan baaq u dirno baaqaasoo ah gobolka Banaadir wuxuu soo dhismay muddo dheer 10 sano ugu dambeeyayna horumar wanaagsan ayuu gaaray oo xaq walba ah dadkani waxa way dhididkooda iyo dadaalkooda ay iskuula ku dhisteen waxay ku dhisteen isbitaalo waxay ku dhisteen jidad waxay ku dhisteen magaaladoodi mana u baahna maanta haba yaraatay wax dib u dhiga ama khalkhaliya dawladuna ayda hormudka ah in la ilaaliyo horumarka iyo nabadda magaaladan iyo guud ahaan wadanka Soomaaliyeed marka bulshada Soomaaliyeed meesha degan waa bulsho nabdoon yaan dhibaato la dhaxgeynin yaan dushooda wax lagu abaabulin wax aan dawladda u qorsheysnayn yaan laga been sheegin dadka kulugta leh laga yaabo inay dana siyaasadeed ay ka raadinayaan ma haboona inay bulshadoodii iyo dadkoodii iyo shacabkoodii dushooda in ay dadka ku guubaabiyaan oo ay dagaal ku abaabulaan wax sharaf leh ma aha wax dawladdu raacsan tahayna ma aha qodobka kale wuxuu yahay dad mas'uuliyiin ah ama hadda ah ama xal dhibaana ah ama mas'uuliyiin hore ah ama madax ah ayaa waxaad moodaa inay kala furfurka ciidanka iyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed ay ka shaqeynayaan oo ay abaabulaan maleeshiyaad oo ay furfurayaan ciidankii qaranka Soomaaliyeed waxaan taasina cid ay dan u tahay male horaa loogu soo hingoobay horaa loogu soo gubtay ciidanka qaranka Soomaaliyeed ummada Soomaaliyeed ka dhaxaya siyaasadana waa laga heshiin doonaa siyaasada waa laga heshiin doonaa isjiidka siyaasadu waa dhamaan doonaa kala furfurka ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo dhibaato badan loo soo maray iyo dhidid badan iyo dhig badan loo soo maray kala furfurkiisa waxaan leenahay halaga waantoobo ciidan ayaysan ku dhiranin ayaguna ciidanka qarankuna diyaar uma aha in maanta la kala furfuro waxay u taagan yihiin inay nabadeeyaan dadkooda iyo dalkooda oo ay cadawga ka hortagaan ayagaa lagu jiifaa ayagaa lagu soo toosaa sidan dhowr jeero hore u sheegnay nabadda biladka lagu haysto iyo karaamada iyo sharafta bulshadu haysato ciidanka qaranka Soomaaliyeed ayaa saldhig u ah waana sidaan ku celcelinayno waa dadka ugu karaam badan ugu sharaf badan oo ummadaanu ay ku jiifto ay ku soo kacdo ay ku ganacsato ay ku nabdoon tahay marka ciidankaasi kala furfurmay yeeli doono cid isku dayso inay kala furfurto oo maleeshiyaad ka dhigto oo beela u abaabushani kuma guuleysanayso waana guldarro ay u soo hoyeen ummada Soomaaliyeed sidaas darteed waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku baaqaynaa in aan dadka nabdoon aan la dhibaateyn dawladda Soomaaliyeed mar kale waxay ku celinaysaa inaysan xaafado dad nabdoon degan yihiin inay weerar ku qaadin oo ay doonayso in arrimaha jira si nabdoon wax walba ay ku dhamaadaan aad iyo aad u mahadsantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkan account-ka ku lahayn bankiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa
lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud. Akaunkaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka.